waxaan u wanaagsan daa wadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan xog taariikh nololeed oo aanu kaga hadli doonno atarishada Maliza Atagul ee musalsalka walaalaha ama My Brothers. Haddaba waxay noqon doontaa sheeko aanu kaga samayn doonno diinta ay haysato, da'deeda, jacaylkeeda, iyo sidoo kale taxanihi ee ka qayb qaadatay oo aan xog kooban markaa idinka siin doonno. Haddaba xogtan ku soo dhawaada subscribe saaro Horseed Funny Media, sidoo kale gambareelka furo dhinaca kalena ha TV like, inoo saar follow gray page-keenna waad ku maasantahay alaaba muuqaaladeenna inaad si nadiifa markaa halkan aad uga daawato. Haddaba atriishada Damlazug iyo Kajoglu waxay ka mid tahay atriishooyinka Turkiga ee markaa iyagu dhawaangalka ah ama markaa saaxadda dhanka filimada taxanayaasha iyagu ku cusub. Taariikhdeeda iyo sidoo kale xogaheeda oo dad badan aysan in badan ka aqoon ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Damlazo waa atriisho markii ugu horreysay ka soo muuqatay taxanaha My Brothers, waxaana ay sidoo kale noqotay taxanihii daawadayaasha ugu faraha badnaa hela. Haddaba musalsalka walaalaha sidaas ayuu ahaa, waxaana uu ahaa musalsal ka hadlay nolosha afar walaalo ah oo isla dhashay. Markan aan guda galno xogta kooban ee gabadha ku saabsan atriishada Damlazo ee Kajoglu oo markaa iyadu magaca Maliza Atagul markaa ku jilaysay, waxay dhalatay July 8-deedii sanadkii 1991. Damlazo waxa ay iyadu markaasi noqonaysaa sanadda 2022 da'da 23 sano jir. Diinteeda haddii aanu ka hadlalno, atriishadan waxay haysataa diinta Islaamka. Damlazo ee Kajoglu waxay ku dhalatay magaalada caanka Antalya ee waddanka Turkiga, qaranka ay ka soo jeedana waa isla Turkiga. Damlazo ee Kajoglu saygeeda ay dhowaan isku faraanta geliyeen ama markaasi isdoonteenna waxaa lagu magacaabaa Ural Uzor, sidoo kalena waxa ay tahay artiisti ama markaa jilaa soo caan baxay sanadii 2018. Intaas waxay ku saabsan tahay xogta kooban ee atriishada. Haddaba waa kuma aan gudaha usii galno Damlazo ee Kajoglu. Gabadhan waxay ka mid tahay mid ka mid ah atriishooyinka soo kacaamay ee dhanka daraamooyinka taxanayaasha ee Turkiga. Damlazo waxay iyadu markaa tahay mid ka mid ah dadka guuleystay balse aan hore loogu aqoonin in ay tahay dilaa buuxa, laakiin dhowaan waxay noqotay mid guuleysta maadaama ay artistii ugu horreeyay ee dhanka championshipka ama markaasi dhanka filimkeedii ugu horreeyay ee Papillon ay markaasi taxanahaasi si weyn uga soo baxday. Faahfaahinada kale ee atriishada ku saabsan ayaan sii abaqaadi doonaa. Filimkaas oo isagu taxanihiisa si weyn uga baxay Turkiga oo idil ayaa isagu u gadmay. Xirfadda haddaba Damlazo ee Kajoglu waxay ka soo bilowday dhanka iyo TV-ya ganacsi oo ay xayisiimo ka sameynaysay dhanka ganacsiga. Isla waqtigaasi waxa ay sidoo kale awooday in ay hesho ama ay la baxdaba doorkii 2018 filim markaasi Turkish TV markaa ka baxayay, kaasoo lagu magacaabo Inheritance. Directorkana uu ahaa Ilay Kojag, halka xidiguna uu ahaa Eken Merti Dimes, iyadoo sidoo kalena ay ku jireen xidiyo kale oo caana. Marka mid ka mid ah doorarkii ugu caansanaa oo ay qabato waa doorka Maliza taxanaha musalsalka My Brothers. My Brothers oo sidoo kale ka noqonaya dhanka af Turkishka Kardizlerim waxa uu ahaa taxana run ahaantii loo tixgeliyo mid ka mid ah taxanayaasha casriga ah ama modern Turkish dramaska ah, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah taxanayaashii ugu fiicnaa ee Turkiga sanadda 2020 caalamka carabta. Waxa uu noqday mid ka mid ah mid ay gaaraan ama loo qoondeey inuu noqdo kii ugu daawashada badnaa dhanka YouTube-ka, sidoo kalena caan uu ka noqday in uu helo daawadayaal fara badan TV-ga Turkishka ee ATV oo filmka markaa taxanihiisa laga daawanayay. Iska ilow sidoo kale inaad cudurdaar ka samayso, maxaa yeelay waa mid ka mid ah kuwa ka turjumay inuu wakiil u noqon karo taxanayaasha ugu wanaagsan ee generation to generation ee taxanayaasha dhanka aflaamta musalsalaadka. My Brothers waxa uu noqonayaa taxano xalqadiisi koowaad helay taageerayaal aad u fara badan, sidoo kalena ay ku farxayn atriishada Maliza ay ku jilaysay, balse magaceeda dhabta ah waa Damlazo ee Kajoglu. Dhanka TV-yada ayay markaa ka shaqeysay, waxaana ay TV-ga markii ugu horreysay, haddii aad rabto inaad ogaato daraamadii ama taxanihii ay jeshay, waxaa lagu magacaabaa Purple Series. Sidoo kalena xilligaas waxa uu ahaa mid ka mid ah musalsal ay si weyn ay markaa doorkiisa ay u jilaysay. Intaa kadib marka laga tago, waxa ay iyadu jacayl la wadaagtay aftarkaas oo imika la sheegay inay isku faraanta geliyeen ama sidoo kale ay isdoonteen. Taxanaha My Brothers, haddii aan in yar idinkaga dhaco, waa Turkish Kardizlerim oo isagu noqonaya waa Kardizlerim haddii aan qalday cafun iga raali ahaada oo noqonaya My Brothers. Taxanahani waa sanada 2020, waxaana uu ka koobaya ilaa iyo dhowr xalqadood. Waxa uu bilaabmay February 20-deedii 2020.
تحنا وحو كهلي على أفر ولا على صدق كلنا نلاش وجدد إذا لحل جمية وح يكون ولا ين نلخ روح بدن فرحات بدن أو والدين تود لك عادنا يي بس مر قراء يي وح والب بابين قلوب تودنا وح مر والب بحنا يسي تعالى صدق كلنا نلاش أو دنع كل سكوب بدش مجد النقطي متكم إذا نلاش يقوم مجد سنانا أي سامرتي تعصوا كدك تيني والد الآن أي نولادان sidoo kale musaasalka waxa ku lug leh dad kale iyaguna markaasi waalid la'aan balse walaal ah sidaas ayaa loogu biciyay musaasalka inuu yahay my brothers milizana sida ay ku jilaysaa atrishada filmka ama taxanaha musaasalka my brothers hadii aad ka heshay like ino saar muqaalka la wadaag saaxiibadaada maxsan idaawade